munaasabadan oo loo qabtay xariga jirka bridge-kan oo ku yaala xaafada Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa kaasi oo isku xiri doona degmooyinka Gacalibaax Macalin Haaruun xabaalaha naasaha hablood iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa oo ah mid ay iska wuxuu qabsay oo hirgeliyeen culimada iyo sidoo kale gudida xaafadaasi ayaa waxa uu goorayntii halkaasi ka hadlay isla markaana arintii faafayay gudoomiyaha horumarinta xaafada Sheekh Nuur Maxamuud Odowaay iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ee xaafadaasi Sheekh Nuur rayna in aynu furno wadada bridge-kaas بسم الله الرحمن الرحيم صعب بريش كاني واحد او كالمن نوغا جيستي اما حق حكومة الدولة دحا هنقطو اما الدولة دهوسا هنقطو اما بلشوين كانكانيات ككلا مرا هنقطو سيدا اسكاشتوين كا سيدا اسكاشتا دلمر سيتي بس يو ارادة هاوين كا يو حافظن شيخ نور يو معن هارون تونا aan dawladda hoose waxa uga yaro cagafya degmada macalin haarun way noo keentay waanu ku barnaynay bridge-ka iyo wadadii la marayay aan waxaan maanta halkan ka soo jeedinaya ama bulshadeeda aan u soo jeedinaya xaafada Sheekh Nuur qof kastaaba in uu gacmihiisa biyo kaga dhargo hadaanad waxba qabsanina inaanay cid waxba ku qabanayn marka intan xukuumada uu leenahay war innaka wax samaysan karno bridge-keenni maanta wayna ka samaysanne aynu dadaalno oo aynu wax qabsanno oo aynu ummada tusno inaan innaku wax qabsan karno anigu kale waxaan u badanahay xagga nabadgelyada oo dhibta maanta halka inaga haysta waxa weey waxa xagga nabadgelyada hadayna labada iskarab soconina dee way wax maana saayo wixii weesheen hagaagmayso waxaan aad u codsanayaa in labadaba la iskarab wado la isku tashado dhismaha iyo nabadgelyada labadaba inagoo isku duuban baynu wax noqon karnaa xaafadu ay ilaashan kartaa dhibteeda ay xalisan kartaa wixii ay horumar ay u baahan tahay in ay u doonan kartaa cidda kaga xidhan tahay iyadu wax aysan ay ku darsan kartaa haddii la yidhaahdo taana waa ku dadaalaynaa xagga culimada iyo odayaasha iyo bilayska iyo dumarkii caruurtaba inaanu isku xidhnaano oo wixii soo kordho aynu wada qabanno aynu wada xallino aynu ka wada tashano anigu ku dardaaraya haddii la yidhaahdo waxaaba qofka markuu geeriyoodo qabrigiisa ugu tagay inay ka mid tahay aw sadaqatin min maalihi fii xaali xayaatihi wa sixatihi qofku wixii uu la baxay ee sadaqa ee maalkiisa uu kala baxay markuu caafimaadka qabay dhanka kale guddida iyo maamulka xaafadaasi ayaa waxay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ugu baaqeen inay kaalin muhiima ka qaataan sidii loo dhisi lahaa wadada xaafadaasi kaasi oo daamurkii lagu dhisi lahaa wadadaasi ay guddida xaafadu soo iibiyeen muddo 9 sano ka hor iyo sidoo kale bridge-kii xaafadaasi oo aasmay xaafada Sheekh Nuur ugu horeyn waxaan leeyahay cidna uma maqna ceelo uma qodna ee inagu waa inaan isu tiirsano oo shaqada aynu qabanno wixii noo harsan tan horena inaga markii hore qabsanay oo may ahayn xataa wax dawladii naga caawisay iyadana inaga adduunkeeda la baxnay daamurka halka yaala qiimihiisu maalintii waxaa $84,000 buu ahaa weliba waanu soo amaahanay intaanu $80,000 carbuuna bixinay baanu soo amaahanay oo soo dhignay halka weli deyntiisii waxba lanagu sii leeyahay haddana aan taaganahay waana kaa burburay dawladda hoosena waan keenay laba jeer si markaa loo sameeyo dawladda hoose maanta waqtigeediiba dhammaadayna daamurkani waa ka da'weynaa oo uu ka horreeyey marka waxa weeye iyagana waxaan ugu baaqanaa xilkooda inay gutaan oo shaqada ay leeyihiin ay ummadda u hayaan ay qabtaan waxa weeyaan marka wadadana ay sameeyaan ay dabayaaqeeyaan kuna daraan kuwa imika soconaya wadada ciidii way taalaa jayga iyo waxa u harsanaa oo yalburushaatadii la marinayay keli ah daamurkiina kanu ahaa marka waxaan ugu baaqayaa dawladda hoose inay maanta yimaadaan kolay lowris ciidda way u baahanaysaa wixii hore dee daad baa qaaday in badan oo kamida laakiin in badan oo kamidii way taala jaygiina in la keeno daamurkana in looga faa'iideeyo wixii ka dhimana maanta daamur uu hayana ay ku soo daraan sidii ay guddida xaafada horta talaabasho badan ayay gashay in wixii itaalkeeda waa maqlaysay tii waxa weeye maayarka iyo xogayaha iyo dawladda hoosba dawladda oo xukuumadda xaafada waxaan doonaa in wax nalagala qabto dayacaadda badan muuqatay khatar ka dhawaatay iminka laba la dhawaatayaadnu 12-kii ku gaan 4 casho markii ka dib wareegay aanu ka weynay xariir maxamed kowsar star tv hargeysa